wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada dawladda dhexe iyo midda Hirshabeelle ayaa barnaamijka bacnaan ka daafuray magaalada Jawaar ee xarunta Hirshabeelle. Xubno ka mid ah dawladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa ka qayb galay madasha lagu daafuray barnaamijkani oo horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u daafuray. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dawlad goboleedka Hirshabeelle Xildhibaan Maxamuud Sheikh Cali ayaa sheegay in mashruucani meelo badan laga hirgeliyey, dawladduna ay u diyaar garowday wax u qabashada bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool Hirshabeelle. Waxaan filayaa mashruucan Noofeembar bishii Noofeembar 2019 ayuu horta bilaawgiisa ahay oo aan soo bilownay. Runtii waxaan laga daahfuray Hirshabeelle meelo badan laga soo qabtay. mashruucaas waxaa ka mid ah Balcad, waxaa ka mid ah Warsheekh, waxaa ka mid ah Buuleburte, waxaa ka mid ah Beledweyne, waxaa ka mid ah Matabaan, waxaa ka mid ah Maxaas. Runtii si yaroo ku bilowday, si aad in haddaba u fiday, haddana inuu sii fido sii bilaartaan ilaa rajeynaya insha Allah haduu Ilaahay raado. 2020-kii ayaa hadda gebagaba noo ah. Runtii mashruuca waxaa iska leh dawladda oo dadkeeda inay ka warqabto, la rabo in bulshada loo sheego, in ogaato bulshada inay dawladda dad ay ka warqabto, sababtoo ah mashruucan dadka waxay aad u barteen 30 sano hay'adaha noo keentay, WFP aa noo keentay, DRC aa noo keentay, waxyaabahaas la bartay. Laakiin waxaa xog ogaal la rabaa in maadaama qaybta la shaqeyn doono bulshada rayidka madaxdeeda duqi magaalada u fadhiyo, guddoomiyada ayada u fadhiyo, bulshada rayidkana ay fadhiso, waxaa la rabaa in lala shaqeeyo. Idinka aad tihiin, waxaan caddaynaynaa in dawladda ay u diyaar garowday, diyaarna ay u tahay in umadda bulshadeeda ay ka warqabto, lagana bixiyo dhexda waxa ku jiro oo madmadowga oo ka dhex shaqeynayo. Laakiin in aad ogaataan, qalbigana aad ku haysaan in dawladda federaalka Soomaaliya inay ka warqabto dadkeeda, tabari la isku diidi maayo, laakiin ka warqabid wax leeyahay jirto, inay dawladdu idin og tahay, xafiisyada ra-iisul wasaaraha idin og yahay, xafiiska wasaar shaqada idin og yahay, kan state-kan idin og yahay. Waxaa meesha laga bixinaa hadda WFP aa ku shaqeyso bixiso, waa fuliyaal, waa fulin kaliya, qaybta fulinta u joogtaa. Mashruuca waxaa iska leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa u xil saaran, World Bank-ka mas-uulka ah oo keenay, dawladda federaalka kula gashay fulinteedana hadda oo mas-uuliyadeedana waxaa iska leh wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iska leh. Annaga oo state-kii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Hirshabeelleena, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada federaalkan wakiil u nahay, inaan sidaasi wixii ay noqdaan nidaam dowli ah ayay siyaasi maartay ay ugu socdaan. Runtii inaad ogaataan kana warqabtaan mashruucaasi inuu WFP laheen, inay hay-ad kale laheen, ay dawladdu leedahay mashruuca baxnaano dawladda iska leh federaalka. Zakariya Cusmaan Cabdi, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.